بسم الله الرحمن الرحيم صاحبي على سoo dhawaada koorsada waxay noqon doontaa objective-ka guud ee koorsada waxa uu noqon doonaa kaamirada sida loo isticmaalo setting-keeda iyo principles-ka loo maro marka wax la duubayo. koorsada inta ay socoto waxaad ku baran doontaan frameska iyo wareysiyada sida loo qaado, sidoo kale waxaad ku baran doontaan iftiinka kaamirada iyo focuska kaamirada. guud ahaan idinkoo uga faa'iideysan doono kaamirooyinka Sony-da iyo Canon-ta iyo waxay ku kala duwan yihiin. sidoo kale humanitarian history-ga sida loo duubo. intaasoo ay usii dheeraan doonto short documentary-da yaryar sida loo soo saaro iyo guud ahaan film making-ka. Okay, chapter 1 practicadiisa maanta waxaan ku bilaabaynaa sidee kaamirada tripod-ka loogu xirtaa, sidee loo shitaa, sidee frame-ka loo saxdaa, xagee laga damiyaa, setting-keeda sidee loo isticmaalaa iyo formatka aad rabtid Full HD, 4K, SD iyo formatka nooca aad rabtid sidee loo saartaa inta aad wax duubin ka hor. dabcan kaamiradan hadda waa Sony camera. waxaan rabnaa marka hore inaan soo bilowno tripod walba marka aad soo iibsanayso wuxuu wataa fadhigan oo kaamirada aad ku xirin tripodka kuma xirmayso. waxaa loo yaqaanaa shoe adapter. shoe adapterka marka aan kaamirada ku xirto waxaan furi doonaa badhankan oo loog ah. markaan ka furo dabcan tripodyada xoogaa wax yar bay ku kala bedelnaan karaan. markaan ka furo yaa si tartiib ah waxaan u gelinayaa kaamirada, kadibna loogii aan furay waa inaan ku xiraa si ayna kaamirada oga dhicin. sidaas yaa kaamiradan Canon-tana ayadana aad ugu xiranaysaa. marka aragtid inaad muuqaal aad duubtid dabcan meelo badan iyo angalo badan inaad ka qabatid waa qasab. saas darteed waxaad u baahan doontaa tripodka inuu kugu dhaqdhaqaaqo dabcan adigoo meeshaada taagan. tusaale markii aan rabo inaan kaamirada sidaas u leexiyo waxaa la loo gareeyaa badhankan oo loog ku xiran. sidaas hadda markuu xiraya ma dhaqaaqayso, badhankaasaa la furaa. waxaa loo yaqaanaa loog ban. oo markaa aragti muuqaalka halkaan adigoo ka duubayo tusaale yaa halkaana u wareegtay. waa inuu kan kuu yahay. markii aad meeshaada geysidna waa inaad loog iska siisaa si uuna kaaga dhaqaaqin. haddaa aragti inaad kaamirada wareejisana waxaa qasab ah inaad badhankan on uu kuu yahay, badhankan loo yaqaano ban. markii aad rabtid inaad kor iyo hoos aad aadid ama kor aa u qaadid kaamirada adigoo meeshaada taagan ama hoos aa u dhigtid ama frame aa ku saxatid waxaad u baahan doontaa badhankan inaad furtid oo loo yaqaano tilting up and down. kor iyo hoos markaa aragtid asagana dabcan hoola ay qabtaan iyo sida wax loogu duubo jabtarada xigaan ku tegi doonaa. mar walba wax duubaysid oo sadka markaad cabirkaada asaxatidna loog waa inaad iska dhahdaa. taas markay aad samaysid waxaad u baahan doontaa kaamirada inaad bateri gashatid marka horeba, memory aad gashatid dabcan, kadibna aad ku cabtid. waa inaan kaamiradii bateri gashtaa. kaamirada bateriga Sony-da waxaa loo geliyaa ilkahan yaa waxaa lagu aadiyaa qaybta hoose oo ilkaha ay ku qabsan doonto marka Sony-da. bateriga markaa gelisid saasaan u geliyo, hoosaan u riixaa, qaj markuu yidhaahdo wuu haystaa. hadhow markaan ka siibay battery release badhankaasaa la riixaa, kadib koraa loo qaadaa, sidaasaa uga bixinaysaa. markaad gashanaysidna waa kaas. halkan waa setting kaamirada. waxaan ka sharaxi doonaa setting kaamirada Sony-da. menugan waa meesha laga soo saaro settingka kaamirada. waxaasoo dhan waa setting. jabtarada noocan ku tegi doonaa. kan waxaa laga soo saaraa tambeniyaalkan wixii aad duubtay inaad dib u daawan karto. asagana waan ku tegi doonaa qaabka loo isticmaalo. recording buttonkeeda waa ka halkaan hoosena waxay ku leedahay recording button kale. qaybahan waxaa loo isticmaalaa iftiinka iyo waxaa loo isticmaali doonaa white balance-ga kalarka kaamirada. halkaana waxaa loo isticmaali doonaa codka yaan u isticmaali doonaa markaan gaarno. zoomkeeda waa halkaan. fookada halkana laga sixi doonaa. zoomkeeda halkaana waa qayb ka mid a iftiinka qaybaha laga saxo. shaashadeedana waa screenkaas.
kaamirooyinka Sony-da iyo Canon-ta inta badan waxay ku kala duwan yihiin. Kaamirada Sony-da badanaa kaamirooyinkan oo loo yaqaano news coverage-ka inta badan stuudiyaasha loo isticmaalo zoomkoodu wuu ku xiran yahay oo lagama furi karo. laakiin kaamirooyinkan Canon-ta 90D-da 5D-da iyo wixii kasii hooseeya 80D-daba zoomka ratid yaad ku xiran kartaa cabirkuu rabo 125 ilaa iyo 1000. badhankana riixaysaa bidix saasaa loogu furaa. zoomka ratid markaas waad ku xiran kartaa oo way kala baxaysaa. halkan waa baadhigii kaamirada waa qaybtii dambe, kanna waa zoomkii. markaad ku xiraysid guduudkaas yaa waxaad ku aadinaysaa guduudkaas. labada guduud yaan isku aadiyey. markaan isku aadiyo qaj markay tiraahdo way ku xiran tahay kaamirada. bateriga Canon-ta 80D-da 5D-da iyo shirkadda Canon inta badan hal isteela loo geliyaa. baterigoodana waa noocan inta badan. soo markaa ratay inaad gelisid bateriga badhankaas yaa furaysaa, gadaal saasaa loogu riixaa. markaa u riixi saasuu u furmo. sansarka baterigan waa inuu gudaha galaa. halkan fallaara kuugu taalo lagugu calaameeyey inuu gudaha qaabkaad u gelin lahayd bateriga oo fallaar ku hagi doonto tilmaam ah. gudaha u geli qaj markuu yiraahdo. sansarkan waa inuu qabsadaa dhabarkaas, waa qasab inaa xirta haddii kale kaamirada ma shidmi doonto. kadibna saasay kugu xiran tahay kaamirada. markaa ratay inaad furtid halkaasaa furaysaa isla badhankii. badhankan cad yaa derbiga ku riixaysaa, fag uu soo leeyahay bateriga. bateriga saasaad ku gashanaysaa. miimirida kaamirada waa halkan yaa laga geliyaa, hal isteelay u galaan. saasaa usoo riixaysaa, fag uu kuu furmo badhanka. markuu kuu furmo qaabkaasaa u gelinaysaa oo miimiriga qaybtan sansarka ah waa iska sii jeedinaysaa adiga. qaybta calaamadaha oo miimiriga calaamadda iyo qoraalka yaa isku soo jeedinaysaa, si tartiiba u gelinaysaa. markaad gelisid waa xiraysaa, gadaalaa ugu riixaysaa. sameeyo kaamiradii hadayta waxay ahayd switch off yay ahayd Sony-da markaan sharaxaynay oo badhanka kan wuu ka duwan yahay, waa on iyo off. halkaasaan ka shidaynaa, on yaan leenahay. on markaan idhaahno badhankan wuxuu qabtaa 3 shaqo. badhanka halkan ku yaallo mar wuxuu kuu geen doonaa sawirada, mar wuxuu kuu geen doonaa fideoga, marna waxaad u isticmaali doontaa inaad recording aad tirahdid, marna stop inaad tirahdid. kaamirada saa u jeedin waxay saaran tahay video. waxaan ka dhigi karaa sawir inaan ku qaado oo keliya. waxaan samaynaa badhankaasaa madaxa ka riixaynaa. markaan ka riixno caddaankaas waxaan ku aadin doonaa caddaankaas kaamirada ka muuqda meeshaas. badhankan waxaan u isticmaali doonaa waa ringi. waxyaalo badan tuulis badan aan u isticmaali doonaa sida iftiinka iyo meelo badan inaan ku soconno. kan waxaan u isticmaali doonaa playback inaan niraahno wixii aan duubnay inaan dib u aragno. kanna waxaan u isticmaali doonaa inaan isaga tuurno haddaan wax u baahanna hal muuqaal ka mid a muuqaaladaas oo markii aan ku dhufto halkaan haddaan geyno markaas. sidoo kale kaamirada waa touch screen oo waxay kuu sahli doontaa kaamirada touch inay tahay waxay kuu sahli doontaa wixii aad ratid inaad touch screen u isticmaashid.